jahwareer ayaa ka taagan degmada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose ahna caasimadda maamulka koonfur galbeed soomaaliya isqabqabsi la xiriira hannaanka loo maamulayo dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee degmadaas iyo canshuur qaadida degmadaas ayaana qayb ka ah qaybaha isqabqabsiga uu ka jiro sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee degmada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose xuseen jeex oo nagu soo booqday xarunta telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Maamulka odayaasha weli wax wadatashi ah oo dhexmar habeeraatay ma jiraan, mana arrimahaas ka hadlin. Maamulka sidii nagu maqaala ah marka sida guddoomiyaha oo sheegay haddan ku sugan in odayaasha inoo la hadlo markoo doonayay sarastaag lagu sameeyey oo ciidamada military ay ku sameeyeen, asagana waxa ahay marka dambena waxa waaye arrinta isku bedeshay buuq iyo sawaxan ciidamada sarastaag ee meesha ka dhacday, ciidamada booliska oo guddoomiyaha ilaalo u ah iyo kuwa militariga. Sidaas darteed marka annaga waxa waaye marka arrinta intaas gaartay annaga waxaan ugu talagalnay in magaaladaas dhibaato iska dhicin annaga marka sida ku hakeen. taasi waxaa ka daran oo aad aan u xunnahay maanta oo maalinta saddexaad magaalada Baraawe wax gaaray gaadiidka baxayna ma jiro, wax soo galayna ma jiro. Dadkii shacabka magaaladaas ku sugnaa ee ku noolaaya ayaa dhibaato weyn taas ku qabaan. Runtii caanihii nolosha ay ku heli jireen iyo wixii qudaartii soo geli jirtay magaalada ma soo galayaan. Marka wax aad iyo aad looga xumaado arrimaha noocaas, kolay hadda waa dareemi kartaa mar haddii meesha dagaal uu ka dhaco ama buuq oo ka dhaco meesha oo ciidamo is hor istaag yani sameeyaan wax kale la karaa dareemi kartaa. Cabsiyaa jirta meesha, gaadiid magaalada ka baxayna ma leh, wax soo galayna ma laha la yiri. Markii arrintii aan dabagalnayna odayaasha iyo ciidamada halkaasi jooga ee militariga ayaa arrintaas ka dhawaajiyeen sida xogta nagu soo gaartay.